ورنگ دومی و حسی گود نگار کسا مگا آگا ایه هر آقان تا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ومدعى وحا لي هذا الشيخ عيسى احمد دلبي عيسى دلبي اغونتي ده تدباتوميتي وحان كبحا تلسي سرع وحان كبحا مع التعون في السياسة وحان دكت الدراسات الإسلامية وحان دكتوك اللي تنهد اللي يرى هذا جامعة مغدشو كون دور سمستر قاعد وحان برتي الشرع والقانون من الله وحان برتي فقه الإسلام ماذا عقل هوي تربى ذن عيان مقنعي كان محيو قدوين يهان كوي هوري كان وحال إلى هذا ما علم إذا هراء وجمع بحين قفط الصومالية ما عن وحال إلى هذا قالها قلت إذا بيلها هوية وحو كل ما يا أو سير رسمي هذا ورقتين أو سير رسمي أي دور كوي تمن قبيل أو بيلها هوية قفط وحونا وجد وين هاي قوة كله وقال الله صاد دور تيسيه ميدو قبائل تيسيه ميدين أو كان ناقشان كتشدان عدة هجامين كرت ودبنا سيد بلاد بروسس كجري ما انتنا الحمد لله لحيلا واتنك بشهورة لغودة واغي وميديها لقلش مركوح وقد دويني هاي أصيوح وكش غينا نغن ماها كلية أوح وكش غينا يا سياسة أيو كش غينا يا وحاونا اسكدايا يا دل كان دقي واي إن شاء الله ينو دقو هدي له إلا الله حر كادر كي أما الليدر كي هو قامين لهاي أو وغلمي محتر يا هذا الرأى مسنيت أو قصبي إن تحلقن هذا الشان أو حالتك هذا الشان وح حلقن كسر بيجا محتر سيدا دابا أنا ومر كان كنا واغنا هذا هاد باهي دمر كي جرتا وحل كنا واغا حلقن الغبيجا هذا وحان سن الوقت هو مناسب كهاي واي أو دل كان لجا هذا اللي لهاي دبعت هذا هاي ستة أنا دول كان أنجو كنا dulkan aan joogno oo hadii baydankeeda leeyahay Soomaaliya gaar ahaan Koonfurta ama Muqdisho waxa ka jirta dhibaatooyin isdaba jooga muddo 20 sano ah dulka kala marmar u nastaa meesha nasiinada iyo waa laga qaaday sababta keenaysana waxa waaye dad aan ahal u ahayn magaca Soomaaliyeed uuna nagala dhaxeeyo dhibaatada meeshan kaliyana ka shaqeeyay in dadkan u dhibtoodaan ayaa meesha isugu yimid kulligood ma wada ahay qaar ka mid a waaye oo u badan oo aqoon daran oo caqli xun xasadnima ku dheehan tahay jecel inaan meeshaan weligeed degin marka waxaan isnu yidhi waqtigan waa lagama maarmaan in loo guntado in la sabato bixiyo dadkan iyo dalkan waxaad ka leedahay dhibaatada baahsan ee dalka ku hayaan nimanka madaxda iyo xildhibaanada sheeganaya ee 4.5% lagu soo xulay ee ay dhibaatada ay geysanayaan ay ka daran tahay tii Itoobiyaanka dowladda Cabdullaahi Yuusuf ee tagtay ee bulshadan u geysatay sideedaba dadkanu dad oo dad inay hoggaamiyaan u qalma maaha intooda badan waxa waaye waa dad iska macduuriina aqoon xun san hore u sheegana xasadnimadu ay ula jirto oo isleh meeshan maadaama dagaalo badan una ka dhaceen oo ciil qab ayaa ka muuqda say u shaqaynayaan kuwa baarlamaanku mooshinay ka shaqeeyaan 4.5 koona waa baadil dastuur iyo waxay la wareegayaan waa baadil madaxa jira dastuurkan qaadana waa dastuurka samaawiga marka meelna kuwa qolooyin kale kala shaqaystaan oo gaaladaas Nairobi joogta iyo oo mucaawinooyinka Soomaaliya loo soo dhiibay cunay ay kala xiriirayaan meelna waxay ka baabi'inayaan meel aan dadkoodii jooginay helaan cid ka dhacsatana aysan jirin marka meeshaan xoogaa waxay ku wadaan inay dhib gaarsiiyaan oo dadkan soo kaban inta ay ka dhismaayaan meelahooda dadkii qaaradaha u kala qaxay hadda waa soo noqdeen iyagoo wax yaqaan iyagoo wax haysta iyagoo gaalada saaxiib la ah iyagoo haddii baydankeeda leeyahay meel walba wax un urura iyo magac samaysta ama mid diimeed ha noqdo ama mid siyaasadeed ha noqdo dhibkaasay marka dadka geliyaanay ku wareeriyaan dad bay la tahay in dagaalka socda uu diin raad ku leeyahay ma kula muuqda arrinkaas adiga maya maya maya
diinaha waaba loo kala horreeyo annagu dadka xeebaha deganaay oo xadaaradda lahay oo isticmaar oo dhan kula dirira dhulkaanaan ahayn. marka diinka waa la yaqaanaa, soomaalida diinkeeda waa la yaqaanaa. diin iyo raad kuma lehe wax xukun raadis, kursi qabsadaan. waxaa u suurto gashay inay 4.5 wax kusoo sameeyaan. wasiirkii meel loo dhiibo waa inuu ciddiisii soo wato. qolo aan hal kursi xataa helayn haddii laysdooranayo inay maanta 10 kursi wax ka badan helayaan. kuwa badanuna qabiilkii dhexdiisa cadaalad darradu ka jirtaaba, maxaa jira dhe waxaa la yidhi qabiil waxaa lagu qaybsaday, qabaailkiina ma wada sinna oo waa la kala badan yahay, waana la kala dhib badan yahay. marka annagu haddaba taan u soconnaa waxay tahay in aan dadka macquulka ah oo beelaha soomaaliyeeda inaan ka xulno dadkii wax hogaamin lahay, dabadeedna aan u dhiibno taas aan lagu dirirsanayn haddii ilaahay yidhaahdo aan dhib ka imaan doonin. gobollada soomaaliya dadkii joogay inta xumeed waxaad moodaa badankood xaggaani usoo wareegeen, waxay macnaha lahay na maamul goboleedyadaasay jiraan, kuwana hadday ku tala jiraan oo nairobi joogaan oo ciidankoodii waxoodii waa diyaarsadeen, way meesha ku qabsan lahaayeen. waxaa soo haray, waxaan u sheegi lahay qolooyinkan meeshaan jooga iyo kuwa xagga jiraba oo gobolladoodii ka yimidba, ku gobolladoodii ka yimidna gobolladooda inay aadaan oo gobolladooda dhistaan, annaguna aan kayna dhisanno calankan buluugga lahon annagu kaana markii ugu horreysa oon u dirirno dadkayna iyo deeqdaynu ku bixinay oo xamar laga suray oo hadda nin kastoo hadda isqaadqaada waryaaku ugu jiray haddii la weydiiyo uusan sheegi karin nin ciddooda ah oo meeshaas ka qayb gala ay yar yihiin waxa sheegan kara ayaa naga dhexeeya. calankaas marka qolo waaba bedesho mid kale wataane ninkii raja ka hayso waa qaadan kariyaas oo gobolkiisa suran kariya, annaga ma ogtahay dhulku nagama dhexeeyo, qolo walba meelay ka degan tahay. caasimadaanaan rabnaa inay caasimad noqoto, dadku isugu yimaado, waana iska khayraadsan tahay. waxaan rabnaa nin walba inuu deeq kusoo darsado ama xoog keeno ama xoolo keensado, wiilkii dhimanaya annaga waay oo furunta ku jiro la dilayo. wax dheefkii la qaadanayana waa kuwaas yaro furdada yaro barka soo baxa iyagaa faraqa ku ridanaya. dadkeena waaba dhibaataysan yihiinba, waxaan leenaa war aan simanno oon soomaalinimada u simanno oo gobolkaaga wixii ka soo baxa wax ka keen, wixii kan ka baxana wax laga keena hala wada maamusho. laakiin waxay noqonaysaa midda ay hadda wadaan ninkii buugga qoray murtida uu yidhi keygana anaa iskale kaagana kulalihi, hadda kulalihii waa soo dhaafto kaagana anaale keygana anaale waay kulli igaa wada sheegay. kubaddaadii doorashada waxaa ka mid ahaa ereya ay ku jireen guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ereya ka dhan ahaa isagu siyaasad ahaan qaabkuu kula muuqdaa. ninkaas waa ninka carada burburiya oo dhibaatooyinka dhanba ka shaqeeya waay, isqabsigan iyo wixii ka horreeyey iyo wax isqabsadaba waa ku jiraya isagu. waxaa ninkaas waa ninka dalka duminaya waayo, dhibaatada ku haya ummadda soomaaliyeed caalamkaba. waxaan u sheegaynaa in ninkaas wax laga qabto, hal sana iyo bar lacagihii ahaay baa ku maqan oo dibadaha ka urursaday, halkan midduu ku ururiyaa ku maqan. anigu ma sheegayo xildhibaanadaa sheegay, annaguna hadda waxaan diyaar u nahay inaan kiiskaas ururino maxkamaddana horgeyna haddii ilaahay yidhaahdo. mar labaad annagoo shacabka soomaaliya gaar ahaan kuwa koonfurta degoo dacwoonayna kana dacwoonayna dhibaatada u haayo. haddana qolooyinkaana saaf qoorta isu geliyey, maxaa jira dhe waxaad arkaysaa bannaanka u wareegaa hadda waa yimiday baarlamaanka shirkiisi iyo go-aankiisi iyo wixiisi oo dhan asaa joojiyey, marka ma rabiyo in meesha heshiis ka dhaco. waxaa ma isleeyahay ama rajo uga jirtaa inuu madaxweynaha meesha ka rito oo isagu madaxweyne meesha ka noqdo. laakiin waxaan ogol lahay soomaaliya inay wada jirto wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo safiirka iyo qunsulka iyo waxaasu shirka inaan isaga naqanno oo si baalansiya ma isu dheelitiran looga keeno qabaa'ilka. dad fiican weliba wadaniyiina aqoonta iyo khibradda leh, dar alla iyo daacadu ku dheehan tahay, diinta raba dalka raba ayaa lasoo ururi doonaa haddii ilaahay yidhaa beelaha laga soo ururi doona, kuwaasaan dowladda soomaaliyeed mateli doona. dadku way dhimanayaan, dhibaataa jirta, madaafiic baa dhacaysa, isbitaaladu way buux dhaafeen, ilaahay haddana lama hayo mas-uul ka tirsan dowladda ama ha ahaado wasiir, madaxweyne ama ciddu doonaba ha ahaado isu xilqaamay inuu tago isbitaalada oo shacabka dhibaatada gaaraysa uu u diirnaxo. idinka odayaashiin hadda is-abaabulay ee sheegaya inaad u diirnaxayaan shacabka
ما تكتين زبيتال هذا شعبك ما بوقتين دبعت إذا جرت مشاعركين ورشعبك وح ماشى دبعتوين كجرة كوانو ما ديرنا حان محجرة دت كودي ما هو حان منا وح وجرة إيه وح كقال ما لي دي مدفع لك دول ريدا أنا جواي حتى وفرن كسور أو عماي أنا جواي وح وجرة ما له هو يبغى حتى أما إسبيتال تجاني الله يسمعه أنا جواب دت كني المهن وح بلا جاب حالا إنا كسور ينا إسبيتال أو عم دوشي سين إن واقول نقول بريا سور متوان daa waxay daynaya meeshii halka iska dhaaf ee meesha tagtaad ka heliisa qof dhaawacay qof dhiban ayaad ka heli maxaa jira waa dad ama diin ha lagu soo gambado ama hal siyaasad ha lagu gambado ama nooc walba loo dilayo way oo la rabo in la barakeeyo ana la barakeeyo laakiin waxbay ku baranayaan waxbay ku qaadanayaan dambeyn maxay mustaqbalka Soomaaliya kula muuqataa مستقبل الشمالي هذا وغرح بدنيا هذه دت كيدي وهر وحيكون وحاون أي أبا أنت كلي رنت الله يسوشاب مع جر رنا مشان للشيء 4.5 على لي ميتي ولا ولا بقرب كا وجرا وحونا يو جاقة وقعت كلي ورادنا لكن مر رادنا وري أنا وحش قدر سنة ورادو حق هذا وحات حوج يحول هاي سان إيش قدر نو 4.5 كان كرجنو أجد أنا كلا قادر نو لما كان كراسة هي 60 أنا وكرسي بما هي سنة kuraastaad ay 60 ku qaadanaya aan ka wada hortagno oo aan la dirirno ka yeelima dhaqaale keenay yeelima wuxuu rabiya kaliya asagoo wax qaaday inay wax ka soo noqdaan ma ogola marka taxtiga ka saareyno oo qabaail kuwa kala runyihiin kuwa rinjale kuwa rinjamale wuxuu ku leeyahay goosana uu ku leeyahay waa yeelayna uu ku leeyahay diida war hadaad goosatayaad wax sii jirtood kala goosahay yaad xoog ku kaalmay jirta ama xoola sii jirto oo ku baahan ma jirto dhulkan dhul barwaaqa waayo nooc kasta oo aan u baahannahay meeshaana ka helaynaa badi wabiyaan haysanna waxaan ka dhul weynahay anigu hadda waxaan ka ahay hawiyaha abgaalanka ah jilibka ugu hooseeya oon ka ahay badda iyo wabiga intuu u dhexaysu safan yahay waxaan helaa cad beerahan tabcado iyo meel aan badda xuduud kala leenaho oon ka kalluumaysto meel aan beer ka fasho oo kala duwan aan helaa oo ku aan xabad ma haysan oo dhagax jooga wuxuu ku leeyahay waa tagaa ugu leeyahay iska goosa hadaad goosato anaga maxaad noo dhintaa ummadda Soomaaliyeed oo dibadda aan joogta inta ay maqlaysa oo ay aragta iyo intaan ay arkinba waxaan ka codsanayaa sidii dad fiican oo Soomaaliya wax u noqda oo qiimi ku fadhiya oo aqoon iyo khibrad u leh sida wax loo hoggaamiyo inaan isula nimaado oon isku darsanno haddii la waayoodan heli karinana inaana fasaxadiin gaar ahaan kuwa hawiya waxaan leah waryaa waxaad xoogi xoola haysiin dalkiinna ku bixiya oo meesha imaada oo wax ka qabta oo haddii baydankeeda leeyahay dhibaatadaan haysata aan ka dhiidhinno waana mahadsantihin.